afhayeenka hore madaxweynaha Soomaaliland ahna murashax u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada Soomaaliland ee soo socda maxamuud warsame jaamac ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag waxaana duuleedka galbeed ee magaalada Ceyri gaabo kaga hortagay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag madax dhaqameed siyaasiyiin dhalinyaro ku labisan hidaha iyo dhaqanka haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan iyadoona halkaasii lagaga soo galbiyay gaadiid aad u tiro badan iyo gamaanka fardaha waxaana madashii soo dhaweynta ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax oo qaal xil dhibaano aqoonyahan iyo haween kuwaasoo tilmaamay sida ay codka ula barbartaangan yihiin murashaxan maxamuud warsame jaamac war indhaadhaama shacabiga waa la arkaa inta badan halka taagnaa ee soo baxay ee inta badan cadceedda u taagnaa foodkana run bay ka dhigi doonaan oo foodkoodu rubad rudu noqon doonaa waxaanu leenahay soo dhowow soo dhowow waxay nala jooga afhayeenkii hore ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud warsame jaamac oo aynu halka ku soo dhoweynay dhammaan reer carigaaba maanta looma kala harin aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay soo dhoweyntan annaga oo ah dhammaan reer carigaabo waxaanu kuu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh aad iyo aad ayaanu xil dhibaan kuu soo dhoweynaynaa waxaanu ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto xildhibaanka xildhibaanada Soomaaliland maanta waxaa inoo farxada innagoo soo dhoweynay xildhibaan ka soo jeeda gobolka oo dhan oo matali kara oo bulshadu ay diyaar u tahay waadna u jeeddaan sida laysugu soo baxay gobolkii dhammaan meel walba waa laysaga yimid reer Sanaag waxaanu kula ballamaynaa xildhibaanada maxamuud warsame oo kalaa waa inaa sanadka xulataanin soo dhowow soo dhowow gobolka ay ku soo dhowow sidaa lagugu soo xaadiray baa fartana lagugu soo xaadiraya afyeenkeennii hore iyo master seer oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka labada xildhibaan waxaanu leenahay sidaa laydiin soo dhoweeyey yaa laydinku codaynayaa iyadoo ay muuqato in reer Sanaag si isku mid ah maanta idiin soo wada dhoweeyeen waxaan leeyahay isha macalina reer Sanaag waa dhan yahay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo u sharaxan xildhibaan aad baan ugu soo dhoweyn ceergaab oo dhammaan maanta waa ku dooratay waa laysugu yimi waxaanu halkan ku soo dhoweynaa xildhibaanka dooran reer Sanaag ee dhamma doortay maaha mid qabiil doortay xildhibaanada kale cararaya soconaya annagu waxba ka garan mayno laakiin waxaanu isleenahay ninkii ugu muhiimsan waa ninka wuxuuna ka sharaxay xusbe xaakimkii kulmiye markaa maxamuud warsame soo dooran mayno inagoon qabaail kala ahayn soo dooran mayno afa beelaha ceergaabo Sanaag degoon dhamma soo dooran maayaan soo dhoweynaynaa xildhibaan waa ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad boqolkiiba boqol garoon laguma xido garoon laguma tolo wiil haddaan goobta loo hubina gashooyin waxa loo xigaa guunkii loo dhalay warsame inaa warsame weeye ninkan waa reer ceergaabo xasan cali muusena waa la garanayaa waa awowgii dirbuu wataa ninkan waa nin la yaqaan waa nin reer ceergaabo ah sida loo dooranayo ee loogu soo gurmaday ee loogu hambalyaynayaana waa sidaa waxaan lee soo dhawow maxamuud warsame jaamac waa ku codaynay laygu codaynayaa aad iyo aadna dadkana waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad u taageeraan oo u codayaan maalinta codka sidaa u soo camire waa ku soo dhoweynaynaa waana ku codaynaynaa xildhibaan maxamuud waxaan leeyahay waa degmadii aad xildhibaanka u ahayd waa degmada aad wasiirka u ahayd waa degmadii aad afhayeenka madaxweynaha uga ahayd ku soo dhawow baan leeyahay xildhibaan maxamuud warsame jaamac waxaan filayaa yacni maanta soo dhoweyntaada halka la gaadhsiiyey angire degmada ceergaabo ree ceergaabo ay gaadhsiiyeen roog cas baa lagu dhigay madaxweynayaalkii meenu u dhignay madaxweynayaalkii roog cas uma dhigin maxamuud adaanu roog cas ku dhignay ku soo dhowow waana ku dooranaynaa waxaan u malaynayaa xilka uu iska soo casilay waa garanaysaan magaciisi intuu lakaa waa afhayeenkii qaranka Soomaaliland inuu soo baxayo kolba sahan la'aan ma guurini waxaan leeyahay hala taageero haloo duceli maanta saddexdii xisbi way isugu yimaadeen dadweynihii gobolka Sanaagna way isugu yimaadeen sidaasun buu hadhowna codka u helayaa haddii alla yiraahdo insha allaahu mar kasta wuxuu u taagnaa ama uu maxaan ku dhahday u tufaxaynaa sidii uu gobolku maxaan ku dhahday horumar u gaadhi lahaa masabkii aynu ogeyn madaxadee madax meela taabto ka saaraysa ma jirtee halkii aynu aragnay inuu iska soo casilay iminkana guul baynu rajaynayaa gobinimo insha allah
أفين كورا مدحوين على السومال لان محمود ورسام الشامع ودين عيسال كاسي كهالاي أيام محد علي بلشدي سودو ويسي سيدا وكالانا كور رميهان كيس مرشح نمو يقلها وكلا دا السومال لان وحنا دي أدوكم هادا غياد ديگان ككل شيخ كلمع يفلي يقود عن شعب كرير عرقابو وانمانت اوكالا هارين إني هاد كان نقصر دويان وانتا يمالمي يكالان هالكلي منتري ويكالا دويهين سمد بين يكالا ليهين وين إيجا سونان دونان مالما وحويان مسؤولية قرن كوهولا قرن السعودة أما وفتيها الكني ما نيا أيوم بنشور راعي شري كهورين تي أنا نقولها ديان كعرقابة كتجين خير عرقابة جوب يكوهين شور دوين تا مسؤولية قرن كي مدح دون ويت شلاين سيف عم بيشور دوين شري لكن ما أنت تسوي كدوين تاي واحد هي موجسين تاجيرو لحد له وحد هي موجسين وايد تستنين أي جرب تاجنتين وحد هي حقيقي سين إن هي ملاذن يهان كان أندون يو كرسيان هيي iyo xilalkii qaranka aan uga soo doorbiday inaan dadkayga reer Sanaag aan u adeego aan u shaqeeyo inay idin diyaar u tihiin oo ay ugu soo dhaweeyneysaan waxaan maanta halkan ka cadeynayaa inaan u sharaxanahay gobolka Sanaag aanan u sharaxmay tuulo Sanaaga iyo beel Sanaag joogta ee gobolka Sanaag oo dhammi isku mid yahay waxaan kaloo halkan idin ka cadeynayaa in cid kasta oo garoomada timaada oo tartanka soo gasha oo loolan doonaysa oo cod iyo doorasho doonaysa ay reer Sanaag iyagu maqraatiga u furi doonaan iyagu ay siiri wale u yihiin iyagu ay cida ay doonayaan ay dooranayaan ay Sanaagnimo ku dooranayaan anigu waan idin kala qaadaynin anigu dhammaantiin mahad ballaadhan idin soo jeedinayaa idinka mahad celinaya saaka oo dhan bacadki aad taagnaydeen waqtigiinni aad soo lumiseen danihii aa lahaydeen abaalkaas waan celin doonaa وأنا حسوسنان دورا سودوين تقييمها ها بدانا ما تريد سناغو يسميسين عود كان الرعية بان الله وحن دين شيء يا هدان هنتي دونا يو أما إن كش غيستان دونا يو شغان شوقي شغان وان هيستي لكن سه إن عندت كيجا أنا قرن كل شقين يي أنا دوستي شقيان دونا يا وحن كش رحنا هاي حزب الحاكم كتلا دلك هاي كلمية كلمية waa xisbi la soo tijaabiyay waa xisbi horumarkiisa la arkay waa xisbi la mahadiyay waxaan kulmiye ku dooranay kulmiye wadada aynu taageennahay ee maanta aad ogtihiin xalay koodi habeenimaan anigu hargeysa ka soo baxay lixdii subaxnimada garad agbaan taagnaa waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo wadada cudud iyo aqli iyo cilmi ku darsatay khaasatan madaxweynihii hore ee bilaabay axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweynahan iminka jooga ee dhammaystirkeedii gacanta ku hayaa isagana waan u ducaynaa waan ku hambalyeynaynaa intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey dhinaca magaalada ceeri gaabo isagoona halkaasi gaadiidka dushiisa bulshada ka salaamayay yoon sheekh axmed star tv ceeri gaabo